السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muuqaalkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa shanta dhisme ee lagu magacaabo dhismayaasha gujiya ama taabta daruuraha ahna shanta dhisme ee ugu dheer dunida. Shanghai Tower dhismahani wuxuu ka kooban yahay 128 dabaq, dhererkiisuna waxa uu gaadhayaa 2370 feet. wuxuuna u samaysan yahay qaab dhululaba ah oo dhexdiisu ay bannaan tahay. waxa dhexdiisa socda maalintii in ka badan 16,000 oo qof. dhismahan lagu magacaabo Shanghai Tower waxa la bilaabay dhisitaankiisa markii koobaad sanadkii 2008 waxaana lagu kharash gareeyay lacag gaadhaysa 2.4 bilyan oo dollar. waxaana la dhammaystiray dhismaha gudaha sanadkii 2013 halka sanadkii 2015 la dhammaystiray dhismaha inta dibadda oo ay ku jirto dhalada lagu wareejiyay. waxaana la dhammaystiray dhismihiisa dhammaantii bishii July sanadkii 2016 wuxuuna dhismahani dib uga dhacay hal sano xilligii loogu talagalay in la dhameeyo. wuxuu gaadhayaa xawaaraha wiishkiisu 46 mayl saacadiiba wuxuuna noqday wiishka labaad ee ugu dheereeya dunida. waa dhisme aad u qurux badan marka laga eego dhinaca quruxda, waxaana loo doortay sanadkii 2013 dhismaha ugu quruxda badan dunida kaasoo leh dharar cajiiba. dhismahan lagu magacaabo Shanghai wuxuu ka kooban yahay hotel, matxaf, beero, makhaayado laga cunteeyo iyo dukaamo. Lotte Tower Kuuriyada Waqooyi waxay leedahay waxyaabo badan oo ay ku faanto, laakiin mid ka mid ah kuwa ugu caansan ayaa ah dhismaha Lotte Tower ee ku yaala magaalada Seoul. dhismahani wuxuu ka kooban yahay 123 dabaq, dhererkiisuna waxa uu gaadhayaa 1821 feet. waxay qaadatay in dhismahan la nashqadeeyo oo la diyaariyo meeshii laga dhisi lahaa ku dhawaad 13 sano. waxaana la bilaabay dhisidiisa sanadkii 2010 waxaana la dhameeyay oo la furay bartamaha bishii Abriil sanadkii 2017. waxa lagu sameeyay dhismahan badbedel dhanka nashqada, waxaana la nashqadeeyay markii koobaad sanadkii 1989 laakiin qaabkaas waxa la bedelay 3 jeer ilaa markii dambe la isla qaatay in loo eekaysiyo dhismaha Eiffel Tower. 13 sano kadib ayaa go'aan lagu gaadhay in qaabkaasi loo dhiso, laakiin laguma dhammaystirin qaabkaas. waxaana sidoo kale la bedelay nashqada dhismahan sanadadii 2006, 2007 iyo 2008 ilaa ugu dambeyntiina la isku raacay in qaabkan loo dhiso sanadkii 2009. waxa loo nashqadeeyay dhismahan inuu iska xajin karo dhulgariir awoodiisu tahay 7, halbeega lagu cabiro dhulgariirka iyo dabaylo xawaarahoodu gaadhayaan 3.2 feet sekinkiiba. waxaana lagu kharash gareeyay dhismahan lacag gaadhaysa 3.4 bilyan oo dollar. One World Trade Center dhismahan waxa laga dhisay meesha ay ka dumeen dhismayaashii lagu magacaabi jiray mataanaha ee dumay sanadkii 2001. wuxuuna ku yaalaa magaalada New York, waana dhismaha ugu dheer Mareykanka. waxa la bilaabay dhismihiisa sanadkii 2006 waxaana si rasmi ah loo dhameeyay 2013. waxaana la furay bishii May sanadkii 2015. wuxuu bedelay dhismahan dhismayaashii mataanaha, waxaana lagu fuliyaa dhammaan shaqooyinkii lagu qaban jiray kadib markii uu ka dhacay burburkii ay ku dhinteen 2606 qof. waxaana loo doortay inuu nashqadeeyo dhismahan injineer lagu magacaabo Daniel Livesken. waxaana la bedbedelay dhowr jeer intii lagu guda jiray dhismihiisa iyadoo laga eegayo dhinaca amniga. wuxuu ka kooban yahay dhismahan 94 dabaq. wuxuu sidoo kale ka kooban yahay suuq, matxaf iyo makhaayado laga cunteeyo. waxaana lagu kharash gareeyay lacag gaadhaysa 3.9 bilyan oo dollar. Bin-An Tower haddii aad doonayso inaad aragto dhismo cajiib ah, waxaad u baahan tahay inaad safar ku tagto magaalada Chintachin ee ku taala waqooyiga waddanka China. dhismahan waa dhismaha labaad ee ugu dheer waddanka China. dhererkiisu waxa uu gaadhayaa 1965 feet. wuxuuna ka kooban yahay 115 dabaq. waxa la bilaabay dhismihiisa sanadkii 2009 waxaana la dhameeyay sanadkii 2013 iyadoo sidoo kale la joojiyay mar dhismihiisa sababtoo ah ciidda lagu dhisay seeskiisa oo ahayd mid aan loogu talagelin dhismahan. markii la dhammaystiray dhismaha waxa laga dhigay bangiga waddanka. wuxuu leeyahay dhismahan 330 wiish,
wuxuu leeyahay sidoo kale maktabado, goobo ganacsi, hoteelo iyo suuqyo ka madax bannaan bangiga, waxaana lagu kharash gareeyay lacag gaadhaysa 1.5 bilyan oo dollar. Burj Khalifa waxaa loo ictiraafsan yahay Burj Khalifa inuu yahay dhismaha ugu dheer dunida laga soo bilaabo sanadkii 2009 iyadoo haddana jiraan wadamo kale oo isku dayaya inay dhisaan mar walba dhismayaal ka dhaadheer. bilowgii waxaa loo dhisay dhismahan ujeedo ah si loo helo aqoonsi dawladeed. dhererkiisu waxa uu gaadhayaa 2722 feet, wuxuuna qaatay dhismihiisu 6 sano. waxaa la bilaabay dhismihiisa bishii January 2004 waxaana la dhammaystiray 2009 halka la furay bishii January 2010. wuxuuna ku fadhiyaa dhismahani masaafo gaadhaysa 309,473 mitir square. wuxuu ka kooban yahay 163 dabaq, waana dhismaha ugu dabaqyada badan adduunka. wuxuu leeyahay dhismahani makhaayadda cunto ee ugu dheer caalamka, waxaana lagu magacaabaa Al-Jow oo macnaheedu yahay hawada, waxayna ku taalaa dabaqa 20aad ee dhismahan. waxaana lagu kharash gareeyay dhismahan lacag gaadhaysa 1.5 bilyan oo dollar. intaas ayaan idiin soo gudbinay maanta asxaabay. haddii uu ku qanciyay muuqaalku like saar, subscribe na saar channelka Ogaal Cusub. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.